Martín. Sidaadaba maxaa ku qanacnaa shabaab inay yihiin shayaatiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xababu jahannamo yihiin oo shayaatiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro, ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay hiiraan waxa aragteen ka samaynayay, maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo qur-aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Waayaa isooga celin laanahay marka maxaanu dagaalami laanahay? Xaggee laynaga hayaa? Waxaan aaminsanahay guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guusha ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskudkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda u taabanay. Waxaan hubaa inay bilaabatay marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaado cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in layska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyeynayaa. Marka koowaad waa u tacsiinayaa. Marka koowaad waxaan tacsi runtii u dirayaa tiraanyale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mid ah Galgaduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allahu naxariisto. Inta dhimat dhaawacana Allahu booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyeynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaga oo kaashanaya oo runtii u heshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan. Runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana waa way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanaya ilaahay idinkiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyeynayaa taliye xijaar waa joogaa inay duulaan qaadeen oo meelo adadag oo ay fadhin jireen oo ay Basra ka mid tahay ay ka horeeyeen oo ay fogeeyeen weliba eryeen, insha allahu wayna sii daba socon doonaan. Waana ugu hambalyeynayaa way ku mahadsan yihiin. Waxaan gudoomiye gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada way nala joogaa iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska iyo qaybaha kala duwan, iyadoo oo aan xukuumaddana insha allahu ay si xoog leh u shaqayn doonto. Waxaa inoo ballan aad degmo kasta inaan ku qabanno kulamadan oo kale. Waxaa inoo ballanaa inaan xaafad kasta ku qabanno. Waxaa inoo ballanaa inaan dadkeennu iswacyigeliyo. Waxaa inoo ballan ah mas guri laguma noolaan karo, masaska yaryar ee guryaha ku jira inaan bannaanka usoo saaro.
انت مركز لقته جودهان شعب الصوماليات مركز تيجوجان يقبل كسي كنا هنا وحاسس جدنا يا جارهان مجال المقدشو هو كنا الكو كيهين ولا الله يال وحان قال لي دقال دقال بقى كجنا مركز دقال كجنا dagaal marka ku jirto cadawga waa xanuujin waa la xanuujiyaa cadawga marka dagaal ku jirto markuu xanuunsado waxa lagu yaqaanaa reactionkiisa iyo jawaabta uu bixiyo jawaabta uu bixiyo haday noqoto midna fil-aariya oo waxa hadda dhacay oo aragteen macnaheedu cadawgu wuu dhintay waa daciif ha ka harin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego mar haddaynu dagaal galloon goosanay dagaal mar haddii aan cadawga xanuujinay waxbaa inaga soo gaaraya dadka soomaaliyeed waa inay ogaadaan cadow jawaabuu bixinayaa xanuunaha imaanaya xanuunaha waa inaan ku tala galnaa qur-aanku ilaahay ku sheegay in takuunuu taclamuuna fainahum yaclamuuna kamaa taclamuun haddii aad xanuunsanaysaan saxaabada saasaa lagu sheegay haddaad xanuunsanaysaan oo dagaalku aad ku dhimateen ood ku dhaawacanteen waxaad ogaataan ayaguna way xanuunsanayaan sidaasoo kale way ku dhimanayaan way ku dhaawacmayaan laakiin maxaad dheertihiin watarjuuna min allaahi maa laa yarjuun ilaahay baad ka rajaynaysaan idinku waxayna ayagu ka rajaynayn maxaa jira ayagu daalimiin ilaahay bay ka soo horjeedaan masaajidka kii ku tukanayay dilayaan gabadhaa soomaaliyeed bay dilayaan canuga soomaaliyeed bay dilayaan dowladnimaday hortaagan yihiin noloshay hortaagan yihiin soomaaliya inuu cad u haystay go-aan ku gaareen oo isa ahaato waa la soo diray ma aha wax oo ha u malayn inay iska soo baxay ma aha sidaa darteed dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay haddii ay qarxiyaan haddii ay toogtaan hadday dilaan waxaad dagaal baad ku jirtaan cadow baad la dagaalamaysaan waa xanuun ka mid ah xanuunadayda ka soo gaaraya waana laga gudbi doonaa markaad jabisaan haddii ilaahay waana la jabinaysaa waxaan mar labaad runtii u mahad celinayaa wasiir khadiija iyo inta su-aab aabushay oo halkan joogtay iyo madaxda kale sharafta leh oo halkan joogta iyo gabdhaha soomaaliyeed ee quruxda badan sida sacdiyaan la qabaa runtii gabdheheenna tuutaha qaba ee saraakiisha iyo ciidamada runta ah aada iyo aad aad u mahadsantihiin in lala shaqeeyo oo amniga ay gabdhaha kale kala shaqeeyaan oy guryaha masaska ka soo saaraan aan kula dardaarmayaa tiimkan kalena ayaguna waa kuwii saaka cayriyey waa kuwii saaka ka reeyey oo ka adkaaday waxaa rajaynaya inay sii daba socdaan ay ka adkaadaan dhammaantiin waa mahadsantihiin waana idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha